kulan waan daawada meel walba joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada hadaan kale waxa idin soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya la xiriira arrimaha Bollywoodka kuwaas oo aan si dhiig karna xiise ayay leeyihiin daawadayaashiina waad la wadaagi kartaa haddaad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada muuqaalkan waxaan ku bilaabi doonaa akshay kumar filmkiisa Hera Baritri Shahrukhan Dondri iyo sidoo kale filmo kale oo taxanaha kuwaasoo hidka naqdeen Bollywoodka kuwaas oo aan si rasmi ah lagu dhawaaqin hase ahaatee taageerayaasha ay sug laayihiin in qaybtiisii saddexaad la soo fasaxo waxaan ku bilaabi doonaa filmka Hera Baritri sanada ka hor ayaad markii Hera Baritri kaasoo lagu dhawaaqay inay wada wadi doonaan Abhishek Bachchan John Abraham Sunil Shetty iyo sidoo kale Paresh Rawal sidoo kalena filmkaasi ayaa waxaa lagu dagalay in jadwalkiisa duubista uu bilaabo saate maalmo kadib ayaa filmkaasi la hakiyay warhaatan la helay waana sidaasi loo xaqiijinayo waxay sheegayaan in Hera Baritri kuwaasoo lagu soo celin doono dadka orijinaalka ee filmkaasi jilay ama dadkii hore ee kasoo qayb qaatay filmka waxaana wararka sidoo kale intaas ku diray in Akshay Kumar oo dhowaan oo Twitterkiisa kusoo qoray inuu filmkaasi gordho uu bilaaban doono duubistiisa iyo waxyaabaha kale asaahatay arrintan ayaa si rasmi ah lagu dhawaaqin si kastaba laakiin daawadayaasha ayaa arrintan si aad ah wada sugayo filmka labaad ee liiska ku jira waa Don 3 maalmo ka hor ayaad markii ay soo baxeen warar sheegaya in Shahrukhan uu iska diiday filmka Don 3 sidoo kalena uusan rabin in filmkaasi uusan sameynin ama uusan ku qanacsanayn kadib markii loo eego qaabka loo dhigay qoraalka filmka wararka ay soo kalintaas waxay ku dareen in taageerayaashiisa arrintaasi ay ku xumaadeen sidoo kale taageerayaasha ayaa weli waxaysan luminin rajada ay ka qabaan filmka in Don 3 gordhoweed lagu dhawaaqi doono sidoo kalena la soo fasaxi doono liiska sidoo kale waxaa ku jira filmka Muna Bai 3 kadib filmka Muna Bai MBBSE sidoo kale laga yiraahdo Muna Bai ayaa taageerayaasha xidiga Sanjay Dutt waxay aad u xiisaynayaan inay daawadaan filmka Muna Bai Once Again oo kaasoo shaashadaha lagu soo fasaxo asaate waxaa warar kala duwan sheegayaan in filmka Muna Bai 3 sanado ka hor lagu dhawaaqay kaasoo lagu magacdaray Muna Bai Jalle America asaate filmka ayaa markii dambe dib loo dhigay sidoo kale liiskan waxaa ku jira filmka Krish 4 sanad ka hor ayaa markii Krish 4 si official ah lagu dhawaaqay asaate filmka ayaa weli wuxuu noqday mid aan shaqadiisa san bilaabin sidoo kalena aan wax horumar ah laga gaarin asaate wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan ama ay helayso shabakada Bollywood Life in Hrithik Roshan haatan uu raadinayo director cusub oo filmkaasi director ka noqda halka Rakesh Roshan oo ah Hrithik Roshan abiisa oo la sheegay in taxanaan uu markaanuusan director ka noqon doonin filmkan oo liiska waxaa ugu dambeeya Biyaarka Bajnama 3 Kartik Aryan ayaa sanadkana wuxuu la imaaday filmkiisa superhitka noqday ee Bulbulanya 2 sidoo kale xidiga ayaa dhawaan waxaa si rasmi ah lagu dhawaaqay inuu ka qayb ahaan doono filmka Aashiqi 3 asaate filmka Biyaarka Bajnama ayaa wuxuu yahay taxane kaas oo leeyahay xidiga taasoo daawadayaasha aad ugu helaan sidoo kale taxaniisa oo noqday mid guuleystay waxaana sidoo kale xidiga Kartik Aryan filmkaasi la wada atirshada Nusrat Baruja taasoo hogaamiye ka ahayd asaate filmadani ayaan la ogeyn in la sii anbaqaayo doono asaate waa kuwa aad la wada sugayo inta aynu kusoo xirina muuqaalkeena aanu ku eegayna filmada taxanaha ah ee lasii anbaqaadi karo iyo sidoo kale goorta ee suurtagalnimada ay tahay iyo sidoo kale daawadayaashina aad u wada sugayaan haddaad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada.